بسم الله الرحمن الرحيم قف قارك في جوغا هشار كرايو ومدرات سومالي لان ملاي جوغان به دالين ير وايال ايو حكومات بوينو ساحاني نبط دي بين اسكوي لوني عدو باين نصور دحك لي ديمقراطية دي بالي نوغا فايدستي وحا ايان دراه ان حكومات دو ايكا قابسي بقول كيبا بقول ان اي دفاع دو شرف دا شعب كتمنوية دا سومالي لان ايما دح بناني دو دا ايما سير كو دا ان الدفاع ديكا قابسي وحد مخراتكتين دو دي بي بي سي دا ان عبد اسماعيل سما ترسيقا وان انو عايي او انو شاقي دا وناسنين مر ماها او لبا ماها او صدح ماها انتا تشير اي ورباه انتا كونفورت سومالي اللي نقع عايي يونيفرسال باه كمي دا حايد وانك عبد حوش لا الام الرحاسي قاوان انو عايي او شرف ديني كرامي دي انو يدعو عضي هادين مر والبا ورباه انتا كونفورت سومالي اللي نقع عايي حكومتنا هيك وكقابسي وحبك قبن ويدو ميانا ايان دراهين وحنقو باقي يا حكومت ده اني تلابة شرعية كقابطة ورباهين تمد حبنا بي بي سي ده في او اي ده يونيفرسال كالسن سم كيبل هون كيبل استار دمان ورباهين تمد حبنا وحن نقطي ورباهين عدو كو هرو مركة مالقشيق عالمي تريتان كينا يمد حبنا نيدين يقديد دينا wada hadalkii Soomaaliyo wuxuu dhalay in la soo abaabulo saxafiyiin fanaaniin abwaaniin oo ay qadiyada Soomaaliya ugu ololeeyaan gudaha Soomaaliya wada hadalkii Soomaaliya wuxuu dhalay in aflagaado dood xaqiraad munaafaqad iyo xasidnimo iyo sheegasho qaawan faragelin qaawan ay wada hadalkii Soomaaliya dhalay way ku qaldantay xukuumadda way ku degdegtay xukuumadda waxa kale oo laynoogu soo gabaday dimuqraadiyadii oo dadkii cadawga inagu ahaa Soomaaliland ka soo horjeeday ay si qaldan uga faa'iideysteen aan hukoomada waxaan ugu baaqayaa saxaafada madaxa banaan inay talaabo sharciye ka qaato saxaafada madaxa banaan aan dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland wax qaad la siisto aan baldan dhamara aan wax yar oo aan macna lahayn bay qadiyadooda iyo dawladnimadooda ku baabinayaan midda kale dadkii shalay aynu ka guuleysanay ee Soomaaliland jeclayn caruurtu dhalinyartoodi baa kacday qalin iyo af bay ku dagaalamayaan haddii abwaan tahay haddii suxufi tahay haddii fanaan tahay haddaba xukuumadda waxaan ugu baaqayaa warbaahinta madaxa banaan in dalka laga madnuuco in talaabo sharciye laga qaado in xeer loo sameeyo kala xadeeya wixii aan masiirkeen iyo madax banaanideen iyo dawladnimadeen ay nagu ixtiraameyna talaabo sharci laga qaado waxa kaloon xukuumadda uga digayaan u sheegayaa warbaahinta koonfurtu inay dagaal kula jirto ixtiraafka maalgashiga caalamiga ah horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadda iyo xasiloonida dagaal cad bay kula jirtaa maalin alla maalinta maalgashi imaado ayaa warbaahintu dagaal gashaa warbaahinta koonfurta iyo warbaahinta madaxa banaanba wax alla wixii mucaarid Soomaaliland ku ee xaasid ku ah ayay dood u qabtaan shacabkeenu boqolkiiba sagaashan waa caamo waxna ma qoro waxna ma akhriyo wixii loo sheego ayuunbay qaataan waxaa xukuumadda iyo shacabka kala dila ee ciidanka iyo shacabka kala dila ee amnigeenna la dagaalamaya waa warbaahinta madaxa banaan dalka faa'iido kuma joogaan faa'iido uma qabtaan adeeg bulsho kama hadlaan tahriib kama hadlaan horumar kama sheekeeyaan nabad iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga kama hadlaan dhammaantood waxay dagaal kula jiraan horumarka dalka haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan in meel looga soo wada jeesto wasaaradda warfaafinta xukuumadda ciidamada ammaanka dhammaantood saxaafadda madaxa banaan cadow bay nagu tahay waa in gacan bira lagu qabtaa waxa kaloon xukuumadda u sheegayaa annagu haddaanu shacabka Soomaaliland nahay maanaan dooran saxufi siyaasi xusbi sheekh shariif nin qaad cunaya nin meel iska fadhiya calooshiisa u shaqaysta annagu idinkaanu idin dooranay idinkaa maseerkayga matala idinkaa dalka u dhaartay idinkaa dowladdiiya ama wiirtiina wixii fulin waaya gacan bira ku qabta wixii qarannimadeen iyo madax banaanideenna ka soo horjeesta gacan bira ku qabta war dadkii shalay shanta sanno loo xidhay maanta hargeysay joogaan cabdiqays baa ka mid a hadraawi baa ka mid a maaha maanta in kolba inaan yaroo madax banaanideen iyo jiritaankeena dhaawacayo marka la xidho ree hebel hadlaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa xukuumaddu waa inay si deg dega wax uga qabataa
laga madnuucaa dalka warbaahinta koonfurta Soomaaliya lala xisaabtamaa VOA da Universal Kalsan Somali Cable Hankobul Star maxaa ku raayay dhamaantood warbaahinta madaxa banaan waxay noqdeen cadow ay nagu noqdeen dhaxdhaxaadnimada way ka baxeen wanaagii iyo sharafdii dalka ay ka shaqeynayeen way ka baxeen halagala noqdo dalka halaga saaro dal yar oo urdino intaas oo warbaahin joogto intiba dagaal kula jirto waa dhibaatada inay haysato weeye xukuumadu la dhaqaaqimayso shacabna dhaqaaqimayo haddana arintaa waxba laga qaban xukuumadu waa inay degdeg wax uga qabataa aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay nacabkiin iyo nastaxiin kala gar cidda wax idiin sheegaysa iska qiimeeya ma cadowba ma basaasba ma dhandhamaraacba ma xaasidba ma munaafiqba intaa un qiimeeya odaygii cabdi ismaaciil samatar ee naga cayay b b cda soomaaliyuu ololeeya madaxweyneaad noqon buu isleeyahy meesha reesheekhistaxaaq ka waayay madaxweyne koonfurta soomaaliya nin samarooni madaxweyne muu ka noqon doqonnimadiisa boqol jeer buu isa soo sharaxay oo cidi ril luntay may weydiin dhakadiisa waad aragtay laagtii xaarwadeen baa ka dilaacday koodadka waxaa ka soo baxay caws timihiisii baa caws noqday siyaasaddii uu ka saaqiday cay iyo aflagaadiyo xaasidad iyo munaafaqad buu warbaahinta la taagan yahay waxaanu leenahay soomaaliland waxba kama sheegi kartid munaafaq baa tahay xaasida soomaaliyaad u ololeysaa annagaa qaldannay oo aan waxba ka qabanayne aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo soomaaliland iyo dalkeenna wax ka sheegta meeshay tagaan ugu sheega kuwa soomaaliya ee soomaaliland gudaheeda ka ololeynayaan ha la soo raafo ciddan sharciga soomaaliland qaadanna ha la soo raafo gacan bira dalka ha lagu qabto aad iyo aad baan idiin salaamayaa fiidiyoga sheegtiray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu